waa dhalinyaro ka tirsan ciidamada deegaankooda difaacanaya ee Habar Yunis ee gobolka Sanaag waxa ay si toos ah ula dagaalamayaan Habar Jeclo oo garab istaag ka helaysa hoggaamiyaha Naflacaariga SNM ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi. Habar Jeclo ayaana u muuqata in si walba garab istaag ay uga helayso ninka la yiraahdo Muuse Biixi oo saraakiil iyo ciidamo u diray. Dhalinyaradan waxaa sidoo kale ay sheegeen in loo adeegsanayo odayaal ku hadlaya magaca Garxajis oo xoogaa sunuud iyo dhaqaale ah ka soo qaatay ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, hoggaamiyaha Naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taas oo muujinaysa in si walba ay ugu diyaarsan yihiin inay qaataan go'aanno cadcad, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee ay istifaaci lahaayeen. Ciidamadan dhalinyarada ah waxa ay si toos ah u taageereen maamulka SSC Khatumo, waxayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan maamulkan iyo dhismihiisa, ayna diyaar u yihiin in gobolka Sanaag si toos ah maamulkan uga shaqeeyo. Iyaga oo ku hadlaya magaca ciidanka Habar Yunis ee difaaca kaga jira aagga Ceel Afweyn, ayayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan dhismaha maamulka SSC Khatumo, isla markaana ay qayb weyn ka qaadanayaan maamulkan iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxa ay baaq adag u direen odayaal Muuse Biixi ka socda iyo sidoo kale saraakiil Naflacaariga ah, waxayna u sheegeen haddii 24 saac gudahood ay kaga bixi waayaan magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag in ay xoog kaga baxayaan, ay u adeegsanayaan jamaahiirta deegaanka, isla markaana iyaga oo nool nool loo soo qabanayo. Taas oo ay ku tabaaxeen inay tahay waxa keliya ee ay hadda kula dagaalami karaan Muuse Biixi. Dhalinyaradan oo iskood isku abaabulay Ceel Afweynna kula dagaalamaya Habar Jeclo, waxay sheegeen in Muuse Biixi si cad oo bannaanyaal ah uu u taageerayo dhankaas iyo Naflacaariga ee Habar Jeclo, isla markaana uu hub saad iyo sahay ciidanba ku taageeray. Sidoo kale ninkan waxa uu Habar Jeclo ka taageeray dhanka ciidamada kadib markii sarkaal Habar Jeclo uu diray in uu kala dhexgalo maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo Habar Yunis ee dagaalamaya, taas oo muujisay sida uu ninkan u qaadanayo tallaabo uu hadba ku hoosaasinayo Habar Yunis, isla markaana uu ku dhibaateynayo Habar Jeclo. Ninkan sargaalka ah waxay ka helayaan xogta Habar Yunis, waxay ka helayaan sidoo kale saanad iyo sahay ciidan, iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay in xitaa markii dagaalada looga adkaado la jabiyo ay ciidamadan soo dhex galaan. Arrimahaas ayaa waxaan fahamsanayn saraakiisha Garxajis iyo odayaashooda dhaqanka oo Muuse Biixi uu ku furfurayo qaybtood lacag aan waxba ahayn. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ah iyo saraakiishooda ayaa isha ku haya waxa dhacaya, balse ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan iyo wax go'aan ah oo ay ku wajihi karaan marka la fiiriyo xaaladaha iyo sidoo kale qaababka ay u wajahayaan. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Waxayna sheegeen in Naflacaarigan ay soo qabqaban doonaan haddii aysan isaga bixin Ceel Afweyn. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hoggaamiyaha Naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayay si rasmiya ugu sheegeen in la joogo lana marayo xilligii ay qayb ahaan garab istaaga ee u muujin lahaayeen dadkooda iyo deegaankooda Muuse Biixi iyo wixii la socdana ay cagta ka hoosmarin lahaayeen, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adkaanayso marka laga hadlayo Naflacaariga SNM. Waxay sidoo kale mar kale tani bannaanka soo dhigaysaa Naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Arrintan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqti aad ugu adag Muuse Biixi iyo hoggaamintiisa. Muuse Biixi arrimahan ku dhacaya jilaafooyinkan dul hoganaya iyo gardarooyinkan gaarka ah ee horyaalla ayaa waxay ka dhigayaan in aysan jirin wax macno leh oo uu gacanta ku hayo, waxaana tan ay ku qasabtay
in gabi ahaanba uu iska aamuso oo uu afku joogda gabo. Taasina ay muujinayso sida ay dhinacyada ugu culus tahay tallaabooyinka ay qaadanayaan go'aanadooda iyo arrimaha gaarka ah ee dul hoganaya. Nafla caaliga SNM waxay tani muujinaysaa inaysan jirin wax badan oo laga fili karo. Xitaa dhalinyaradan waxay ka biyadiideen ninka la yiraahdo Suldaan Cabdi Gude iyo sidoo kale Caaqil Jimbaar oo loo arkayo in waayahan dambe ay isku dhiibeen Muuse Biixi, hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM. Dhalinyaradu waxay u sheegeen caaqiladan iyo sidoo kale salaadiintaba inay wax walba oo wanaaga diyaar u yihiin, balse aysan aqbali doonin hoosaasinta ay wadaan xubno odayaal dhaqan, siyaasiyiin, iyo saraakiil Muuse Biixi qarashaad kooban iyo dhaqaale ka soo qaatay. Nafla caarigu si walba ayay u jabeen, isla markaana ay u guuldareysteen. Xaaladduna ay ugu muuqataa inay tahay mid ku sii adkaanaysa. Tallaabooyinkooda, go'aanadooda, iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana ka dhigaya inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan laga sugayo iyo sidoo kale go'aan dambe oo laga qaadanayo. Arrimahaas ayaana muujinaya in la joogo xilli kama dambaysa, waqti u muuqda inuu yahay mid fashil ku ah dhankaas iyo nafla caariga, iyo sidoo kale xilli ka dhigan in aysan jirin wax dhinacyadan wanaagah oo ay samaynayaan. Nafla caariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldareysteen, una fashilmeen. Muuse Biixi waxa uu markaan u arkaa habar jeclo in uu taageero oo keliya inay noqonayso waxa uu halkaas ku sii joogi karo, balse waxaa la isweydiinayaa habar jeclo ilaa imise ayay tunka ku wadi kartaa nin fashilmay, guuldareystay, oo ceeb un dhexooganaya. Taas ayaana muujinaysa inay tahay arrin fashil ah, ceeb ah, guuldarro ah, islamarkaana dul hoganaysa dhankaas iyo nafla caariga SNM. Nafla caarigu waa ay jabeen, way guuldareysteen, way fashilmeen, mana jirto wax badan oo laga sugayo marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale waa waxyaabaha kala duwan ee horyaalla. Muuse Biixi xitaa haddii uu salaadiintii iyo caqiladii garxajis gundaha qabsaday oo lugaha ku dhigay, ma jirto wax ilaa iyo hadda u hirgalay. Dhalinyaradii ayaana aaminila sababtoo ah waxaa la caayayaa kuwii buurta u fuulay in xaqooda ay helaan, isla markaana xaqooda soo dhixiyey oo lagu aqbalay in ay garxajisku markaan madaxweynaha helaan. Taasna waxay keentay in si cad bannaanka loo soo dhigo go'aanka ah garxajiska iyo tallaabooyinkooda, iyadoo garxajisku markaan ay weli ka shakisan yihiin nafla caariga SNM, tallaabooyinkooda, iyo sidoo kale go'aanadooda. Arrimahaasna ay ka dhigayaan inaysan jirin wax badan oo laga sugayo marka la fiiriyo nafla caariga, qorshayaashooda, iyo sidoo kale qoondooyinka horyaalla. Si walba ayayna dhinacyadu u fashilmeen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa dhalinyaradan garxajis iyo go'aanada adag ay kaga hortageen Muuse Biixi iyo kooxdiisa.